كسوغان او بدن مدحدا سيفر سوسايتي غامنا ورده بلشدا ا ساكا كولان كان ييرمان سو اتشيبتي اديات بردي سلاميا ان سلام كديب سيدا كموقت د عوان كان دبركي يالا كلي بروسس ي نظام هره او سوداي ايون با لوو غودا جيرا ون دوني ني ون نينو كامرا دارينا هره نو سي ودنو ان وجيت كلاغ لي هي كلن كانن مانتا اينو هلكن كو دافرينو ان رجينيه انو سكون دونا دي لهي لا مده لبا عشاء ان وها كاسو بيخي دونا غودي اما غوديه كلا دوون او لا كاسو ساري دونا ورده بلشده مدهشن كو سوكن ان غوديلاسي كلي شقويكا اي قبانيان iyo waxa looga baahan yahay inay qabtaan kulli waxaan ku ogaan doonaa hadii la yiraahdo labadan isho discussion iska iyo presentation iska la soo bandhigayo ayuu wax badan kaga ogaan doonaa aan laakiin aniga waxa ay la tahay uun dad kale la shaqeynaya sida ka warqabtaan waxa weeyaan marginalized groups ama dadka siyaasadda laga riixo caqabadaha iyo dhibaatooyinka haystana waxa ka warqabnaa haday noqoto mid caafimaad haddii noqoto mid waxbarasho haddii noqoto mid hadii laba ku rooyay siyaasadeed haddii dhan kasto oo aad ka eegtaba dhibaatooyin iyo caqabado fara badan ba haysta marka maadaama inuu civil society ginaahay ama uradi bulshada nahay waa inaynu mar walba sameyna advocacy inaga taalkeenu waa advocacy uu oo in aynu u doodno albaab kasta u garaacno meel kasta u marno ka hadalno arrimahooda sheegno dhibaatooyinka haysta iyo caqabadaha haysta waayo marka aad waxa la waxa hadis baa waxa inama al-a'malu binniyat wa inama likulli imri'in ma nawa amal dhamaantii wuxuu ka bilaabmaa niyada hadii aynu niyada gelino in aynu dadkeena walaalaheena caawino inuu la shaqeyno oo aynu wax u qabano fala budda waynu gaarnaa yoomil ayam higsiga iyo ambitionka aynu leenahay waynu gaarinaa markaas aad sida masi looga mid dhaliyay arinta waa in maanta halkan laga helaa labada cisho gudahooda in la helo gudi u dhabaradeegta u shaqeysa albaab walba u garaacda in laga soo saaro oo muxuu aha gudi active in laga soo saaro waa muhiim waayo hawsha ay qabanayaan de ma aha hawl yar waa hawl aad iyo aad u ballaaran waa hawl la doonayo by the end of today ama maalinta ugu dambeysa inaan dhaano gudidii aynu sameynay maxay qabteen oo la xisaabtamayo oo la doonayo muxuu aha mana haddii gudiyaynta maanta la magacaabo dadna iska kala yaacaysay waa inuu qofka gudidaa ku biiraya waa inuu committed yahay oo uu leeyahay macnaha ka go'naansho oo qofkaasi yiraahdo anigu way iga go'anta inaan shaqada qabto laakiin hadii aad walaalka chaariski ka buuxiso oo aad tirada gudida ana ku biiraya laakiin barito wala marka hawl fara badan oo volunteers ama ay ka hortimaado had ka caajisto ama aad ka warwareegto dugow masuuliyadiina waad gabtay dadkiina waad lugaysay xadiis kale wuxuu ahaa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun an raaciyatihi cid walba mas'uuliyad baa saaran qof walba mas'uuliyad baa kala ka saaran mid gaar baa ku saaran mid guud baa ku saaran mid qaranka ka saaran baa jirta mid qoyska ka saaran baa jirta marka mas'uuliyadu way ballaaran yihiin marka mas'uuliyadda aad halkan qaadi doontaan hadii ilaahay yiraahdo anigu ma garanayo cid soo bixi doonta ama cidda loo dooran doono laakiin marka ay muxuu ahaa baritoore la soo xulo la sameeyo hadii ilaahay yiraahdo waxay dardaaranka iyo kelmadeeda dardaaranka ay tahay in aad xil isa saartaan iyo waajibaad taasi waxa weeye kulankeena labada cishe ee maanta halkan nooga furmayay iyo objectivegiisa ama ujeedadiisa waxaan isleeyahay qodob kale oo isaguna muhiima ayaan doonayaa inaan fursadan uga faa'iidaysto qodobkaasi wuxuu yahay ishuuga la yidhaahdo oo dhowr jeer horena ka hadlay sustainability-ga ama in ururadii bulshada Soomaaliland ay noqdaan qaar waara oo jira sababta saw leeyahay waxa weeyaan dee laga soo bilaabo 1900 iyo koob iyo 90-kii ururada bulshada reerka Soomaaliland waxay door libaax la ka qaateen dib u dhiskii dalka dimuqraadiyeyntii nabadayntii
waxbarashadii horumarkii dhinac kastoo aad ka eegto ama sector kastoo aad ka eegto qayb liba xalba ka soo ahaayeen maadaama aynu ahayn dal yar oo burburay oo dibudhis ku jiray oo dhinac walba ka burburay marka kaalin aad iyo aad u muhiima ayay ururada bulshadu ka soo qaateen dibudhiska dalkan iyo qarankan marka tii waxaad moodaa maanta 2024 baynu maraynaa ururadii bulshada wax ka sii dhaca mooyaane waxba kuma kordhayaan sababtuna wax kale maaha waxaynu ka shaqaynaynay emergency waxaynu ka shaqaynaynay development dabadeedna waxaynan ka fikiraynba siduu organizationkan uu u noqon karaa sustainable organization sii jira oo sii shaqeeya dhammaantood waxay ku wada tiirsan yihiin ururada bulshadu waa ogtiino deeqaha ama qaaraan bixiyayaashu dhaqaalaha yar ay u dhiibaan laakiin way yartahay ama waa 1% bay ka yihiin Soomaaliland urur taaba galay oo isku filaansho gaadhay oo macnaha haddii maanta mashruuc ama uu waayo dhaqaale ka soo gala dibadaha inuu sii shaqeeyo uu yaryahay organization kasta marka ay mashruuc yar dhammaado ama ay muxuu ahaa dhaqaalihii ka joogsado isagana albaabada loo xiro shaqaalu bilaa mushaar bay ku dhacaan dabadna qof kastaaba dee better chance ayuu raadsadaa taasina waxa weeyaan organizationkan laga fikirin sustainability marka waxaad ololaa maadaama madaxdii ururada bulshada halkan ku joogtaan inaa ururada ka soo jeedaan ka fikirtaan istaraatiijiyada oranaysa ururkani sidee buu berri iyo saa dambe u sii shaqayn karaa with funding or without funding inuu dhaqaale helo iyo inuu dhaqaale helib waa arrin aad iyo aad u muhiima markastana aan baraarujiyo markastana aan jecelahay inaan la wadaago muxuu ahaa ururada bulshada taasi waa taa waxaan isleeyahay kolleydee dalkeenu maanta marxaladu ku jira waa ka warqabtaan howlo fara badan baa jira doorashooyin baa jira isdiidooyin siyaasadeed baa jira waxaa jira haddii allaba ku rooyahay xeerar iyo haddii allaba ku rooyahay iyo shuruuc u baahan in la dhammaystiro ururada bulshadu waa qasab inay door ku yeeshaan sababtuna waxa weeyaan arrin kasta oo masiiriya oo bulshada si toosa u taabanaysa waa qasab in ururada bulshada doorkooda ay ka qaataan waayo Soomaaliland awoodda iyo baawarka ugu sarreeya waa shacabka sababtay u tahayna waxa weeyaan shacabku iyagaa maabgareeya doorta madaxweyne doorta baarlamaan doorta wakiilo doorta guurti doorta muxuu ahaa haddii alaba kule gola degaan doorta maayar marka maadaama aynu innagu nahay awooddaa leenahay oo ay bulshada raydkii awooddaa leeyihin waa ku qasab mar walba in arrin kasta oo masiiri oo laga hadlayo inaynu ka noqono hormuud qaybteenana aynu ka qaadano waayo de waxaan arkaa de dad kale inu doorana waa shaqaala un soo maa inay qof aad shaqo u dirato tii shaqada noo qabo there's no way aad u daba fadhiisataa ama aad uga baqataa inaad ka hadasho wuxuu qalday ku ammaanta wuxuu saxay marka arrimahan iyo xaaladahan taagan haddii aynu nahay ururadii bulshada raydka door baynu ku leenahay doorkeena inaynu qaadanaana waa mid waajib oo aynan ka gabarin cidna u daba fadhiisanayn kolay doorashooyina way nagu soo fool leeyihiin oo la filayo inay sanadkan dabayaaqadiisa 2024 ay dalka ka dhacaan haddii ilaahay yidhaahdo muran iyo mugdi badan baa ku gadaaman taana inaynu advocacy-o doorkeenni ka qaadano waa muhiim labada gole xurgufta dhex taalla inaynu isu soo jiidno inu advocate garayna meesha ku jirtaa shirgudoonka labada gole inaynu isfahamsiino oo aynu haddii allaba ku roon yahay u tagno inu la fadhiisano maxaa la isku diidan yahay nidaano si dalku hore ugu socdo waayo dalku wuxuu ka baaba'ayaa waa dadkaa shicibka iyo dhalinyarada iyo dadkaa soo koray ka baaba'aya markaasi aanay taasi u dhicin waa inaynu dhankeenna ilaalinaa oo nidaana barbarkii ka baxdaa waa bakeyda qadeed taa markaan ka imaado waxaan isleeyahay maanta Soomaaliland waa ogtiin dhibaatooyin fara badan baa jira iyo weerar dibadda lagaga soo qaaday oo u baahan in aynu gacmaha laysu qabsado mucaarid iyo muxaafidba marna waxa weeyaan arrin dee inaga dhexdeena taallo oo u baahan inaynu ugu isjiijiidano ama aynu isriixriixino ama aynu magaranaysa dhexdeena wixii doonaba ha ka dhacaan
لكن الصومالي هو حكومة هماذا فرجل تريم حالي دي هوس بالورقة وحيد نحدي نجالة هاي نظم بيو لكن مركا اعتماده قرن ماذا صومالي الآن هي مركا اعتماده إن الله صور أما عدو دي بده صور إن أي نمال وقصو ذا شيء سنة ومن بيش كتير قارة هاسي قارة وحنا الله الله يا بهذا صحافة صومالي الآن من الدولة هي من ملح بنامبا إن ما ميل وقصو ذا شيء صحف يقول عنو شك جلين عنو أرانين وحن كاهي أرمها سومالي ده لحد ما كاهي ماها نك صحف يقول هي سومالي لاني وانو أبرة لا أو يلا هذا لحد ما هي عنو وحن هاي صحف غير سومالي لانا مركا قرني ماذا لقى حظي أنا وانو سقرن وحظه مركا قضاء صحافة ده وحن لا هاي ورسيدا يوحلان صحافة ده هقدرلك كلي كوا شارك إن رأي سومالي توبية تبوتيو هنا نوع هذا الأول مهم لكن ويحد نحذير نتيرة أنت إلا كقرنين الشجع ويحد المقرضيات كصابسنا ويحد مقرن الصادع عبرنا شرتو فريدة مس وسبيت شدوه شرو وكهلس عن قصة لكن ويحد ناشنا له إن إنه ميلو سووا ذا شيء سنة مش وامر بيش كتشرة مناها هنا الصحافة ده فافسه وحلد كوا سومالي لان أورين على سومالي كيمي ماركو هنا كصحف غير هير سومالي لان وفافيو تتصور حرم الله يا ملا ماها حكوتها يوم دغنيم حكوتها يوم عدو تنيم حكوتها ماركو يا معي كاسو كلا يوم قلنا الصحافة سومالي لان هي رقعة فايدة سن هنا نسكيل على نهدي له هيدا ذو وعكو سوق بقبيلية نهدي له هيدا ذو كله كل ما عين كانوا كلا كسون صفها ونسي وضعنا إمكا دور ضغط بعميس كنا صارن لكن حال ديار ما مسير كسومالي لا حالا يطالب يتبان قبلناي كصعب صن هشيس كسومالي يتوبيا سومالي لان يتوبيا واحد نصوتنا دور ضغط كلا أو عميس كصارن وندور نهدي لهاي رادو هنا ندرك أقو إفتي منه خال خال كان يمرو كان يمدمدو كان شري ايدات كو حبدا لك فاهم ملايين سيمبل اكزامبل ان وحان نمك واحد ديت شري حير كغود بي غولها وكيلدا او غود بي غولها غورتي غولها غورتي دو كو عليي غولها وكيلدا غولها وكيلدا مدحوينها او ديرن مدحوينو كو سو عليي غولها ان غورتي دا وا كومبليكيشن دين على الشعب كلفتيسا هاي معناها فاهم ملايين وحان بروسيس بروسيجر كاي نظام كاي هانانكا او مراوان نوما تبغين هو مشكور سنين، بقى عندك كله فهم سيو لايف تيميو سيد وحيني هالك وحكم روسينيين ومهم وايو بريكا مال سياسيين تعدى عد كوسو دونا يا أي عدوي دي سنة أي كرسي عقوف فلسطين وحوي وانتي هالك جوته ينتهي زوقة جوته، بقى هنا إنه مر والبا إنه أهانو alert مو هكلا جرانو وحسن إياه وحقلدن إنه لا إنه نقنين ده كان لو وريرين أيام وها قفص حسن بكرة جرنا لامد ورا مرة كل كان يسوي تهجو تودي سو شيعنا يا وشيعنا إين لقى خلدين يهاي تهنا ده كنا نجعله سو خشوعه وحوق هذا يوم كل بكي هذا الكقطن بيا أيه برا يوم كان أساسن بكرة ما هواين إنه مو ملك كسرنا ده كوقا بنا وها قلايا وها فورمس أما ما ضلوا لقوا ولا حضلوا هذا كله فهم سيو هدي لهاي لا دو ما دام عندنا يرتين ما دام وردي برشلة تين وحن دار الله وان كسر عسومين إدوا اللي بتطبقه أما موضوع أي كهيسة إنفورميشن إن النقطة كسر عسونه أما هو كقائم النقطة معاضد كده بانر مع بارسيت بنت كسر له ويديني أما هو النقطة بانر كوه له ويديني ماشى فديا بركان ما دام حمسة شو هو هدي دارين سهل كم فدي دا حمسة هدي لهاي لا دو وشيء جدا تم يصير بركيس ودي بدون تسعير وقصوا قريب كلام تظهر أم جون كيس عنيه and تكلم وحنو بعنا هاي هذي كلفتين فكر كي يدا أقانت ما هون تراضي كوتشرت وحوي وانت لقولا قرب شو وحلاقة يا با وحيا با بطن أو ركتان إنه دل كان يقرا كان دنوي هاي هو مسك حدا هذا كجو حيا ونبع عن تاين إذا كاشتو هدي أي تيران إسكاش كلا بدأ إشاعي نقف أيدي سنو وحي أرمى موضوع تاجن أو بعدين وحلاقة قبته أما ضاد هلاقة قبته أما عرفوك السيا هلاقة قبته أما محو همير كله هلا سواق الجراعه بلين عايزك نا دي لهيلا كونتريبيوت جريسانو ما قاعد سكرتير يد كيسو صف الله شير جريسان سيا إنه ميركو وده شان قادم خلاص إذا نقلوا ولو سمين شرني ما كارني ما دو ميس كان لسوي من شري أرنتا ولا رجع شري
dabadeedna laba nooc baan u qaban jirnay ama inaan press release soo saarno warqad qorno oo dabadeedna warqadda la wadaagno Ilaahay quseeyso waa ima inaanu intaan soo nimaadno dabadeedna qof kasta hadlo aanu aanu shirshiraayda mar saxaafadeed aanu qabarno oo dabadeedna halka laga ka hadlo arrimahaasna waa qasab in mar walba dadka mas'uuliyiinta ama dadka inuu la hadlayna hayday fariinteenu gaadho marka maanta day waxa u tihiin guddi aad u noqonaysaan haddii Ilaahay yiraahdo dadka marginalized groups-ka waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ka soo baxa haddii Ilaahay yiraahdo hawsha iyo talada loo igmaday mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhaweynayaa waanan idinka mahad celinayaa imaatinkiina iyo ajiibkiina haadii aad baa u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu abka dahab balaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahab shiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahab balaas oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey ku bixi ku iibso ku kaydso dahab balaas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda inta soo gudbanaayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmuul soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121 abshaah ma ku keenay igida iska dhig ابو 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 ابو